xisbiga mucaaradka wadani oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha loogu diyaar garoobaya doorashada madaxtinimada somaliland ayaa wuxuu degmada taariikhiga ah ee garada kusoo bandhigay cududiisa taageeronimo ee uu ku leeyahay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada garada iyadoo fagaarayaasha magaalada ay qulqulayeen mawjado ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani qaybaha dhallinyarada iyo ururada haweenka ayaa cod dheer oo ay ku cabirayaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka wadani kusoo dhex maray suuqyada magaalada socod dheer oo lug iyo baabuur kadib waxay kusoo caana shubteen gobka taariikhiga ee ay reer garada ku suntaan hadba cidda ay u gartaan inuu hoggaanka dalkan uu bulshada si habsami ah ugu hoggaamin karo halkaasi oo ay hadallada iska daba qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka wadani mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyo degmada garada waxayna yidhaahdeen shalay waxaad arkaysaen dad loogu hanjabayay ee jooga karasharkooda gawaadhi lagu soo gurayo lahaa kaalaya noo ololeeya oo lalahaa waxaan idinka goynaynaa haddaan noo ololoon weydaan haddaanu nahay kulmiye garaamka yar ee aa qaadataan oo gawaadhi lagu guraya arkaysaanu muujino taageerada aanu hayno xisbiga wadani boqolkiiba boqol waynu u muujinay waxaynu leenahay codkana inaynu ugu ridayno soo ugu ridi mayno cabdiraxmaan eeaadka iyo wixii la mida waxbarashada dhammaanteed ilaha aasaasiga ee base miniska loo yaqaano garada waxa weeyaan degmooyinka ugu hooseeya taas waxaan kaga bedeli doonaa codkeenna codkeenna isbeddel ku samayn doonaa dagaal baynu gelaynaa codkeenna inaynu xusbiga wadani sino soo diyaar wani ka garabka haweenka xisbiga wadani ee degmada garada waxaan halkan taageeraaad u ballaaran ugu haynaa xisbiga wadani haddaanu nahay dhallinyarada waxaan taageersannahay wadani anna waxaan nahay ubixii dalka ubixuna haddaan la biyeynin uu qaayisaa waxaanu doonaynaa annagu xisbi waxtar leh oo haddaan waxbarashada nahay hadday dhanka caafimaadka tahay haddaanu biyaha walaalayaal aad iyo aada umahadsan tihiin waktigiinni qaadigaa baa u murteen xafladdan qaadigaa ee xusbiga taageeradiisa lagu muujinayo wadani aad iyo aada ugu mahadsantihin waa idinka mahad celinayaa anigu furca ayaan ka yimi laakiin degmada idin waan imi waxaan ugu talagalay inana xafladda iyo qabanqaadada iyo ololaha idinkala qayb qaatawaa maxamed xaaji aadan maxamed gumburi fogaanaragga xorta ee star tv degmada garada